deegaanka garas baalle ee duleedka muqdisho waxaa ku nool dad aad u danyar waxaana badankood ay yihiin dad naafo ah guddoomiyaha hore ee gobolka banaadir sheekh yuusuf xuseen jimcaale madaale ayaa barakacayaasha u baahan in la caawiyo ugu deeqay dhul uu aabbihiisa ugu tegay ayna isla lahaayeen walaalihiisa waxa uuna sheegay in uu ka dhaadhiciyo in dhulka si kumeel gaar ahaan ay ugu noolaadaan dadkaasi waxa uuna ayay bismillaah alxamdulillaah tuma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sallallahu calayhi wasalam wa bacd runtii tv-yada ee bulsha t v iyo star t v waan u mahadcelinayaa waana runtii idinku bogaadinayaa maanta booqashada aad soo booqateen dadka danyarta ah ee soomaaliyeed aan aaminsanahay inay yihiin dadka mudan in wax loo qabto lana kaalmeeyo lana kortaagnaado mar kasta laga warqabo aad iyo aad maxaa yeelay runtii waxaan aad iyo aad aan ula danqanayaa dadkaas dhibaataysan oo aan ogahay inay yihiin dadka ugu mudnaanta badan in maanta la taakuleeyo maxaa yeelay waa qof aan waxaysan waa qof cuuryaam ah waa qof aan habeenkii hoyo karin waa qof aan xataa qaarkood aan awlaad lahayn iyo qaar awlaad leh laakiin dee aan u shaqaynin una shaqay karin sad la wada socotiinba aniga ilaa muddo intii aan ahaa jiray maayarka gobolka banaadir ayaan waxaan gacanta ku hayjiroon ka warhay jirnay dadka danyarta curyaamiinta ah bulshada ugu baaqay in ay danyarta caawiyaan gaar ahaan curyaamiinta wuxuuna sheegay markii uu xilka hayay in uu asteeyey goobo ay ku noolaadaan balse hadda uusan haynin wax xil ah islamarkaana uu la garab taagan yahay wixii karaankiisa isbuucii waxay lahaa jireen maalin waxaanu asteeyey xafiis oo si gaara arrimankooda uga shaqeeyo hadda maadaama aanan haynin xil waxa kaliya oon u qaban kara waxay noqotay inaan mararka qaarkoodna ka warqabo waddooyinka markaan marayna aan ku leexdo qaar badana waxay ii sheegeen marka inaysan hoy haysan sidaa darteed ayay barakacayaasha iyo isaga dhex noolaayeen sad la socotiina barakacayaashaasi maalinba meelay u guuraan waa la raraa ma deegaan rasmiga ma laha anigu beriga aan jooga gobolka ilaa iyo saddex meel ayaan ugu talagalay barakacayaasha oo meel ay tahay kaxda iyo garas baalle iyo dayniile aan islahay aad dejisi deegaan ha loogu sameeyo hawsha daa'idaad qabyay noqotay laakiin hadda markaan arkay dadkii weli aad iyo aad u dhibaataysan curyaamiinna ay yihiin dadkaasi ayaa waxaan go'aansaday dhulkii aabbahay allah u naxariistay xuseen jimcaale uu ka dhintay inaan qayb ka mid ah si kumeel gaara loo sii dejiyo ilaa un looga heli doono xal looga heli doono taas ayaa keentay runtii taas ayaanan u dejiyey maxaa yeele waa dhulkaasi waa goof oo aabbahay uu ka dhintay oo walaalahay igala dhexeeyo oo aan u leennahay dhaxaltay oo aan u helnay walaalahay ayaan ka dhaadhacsiiyey inay dadkaa danyarta ah u baahan yihiin maanta in la kaalmeeyo taas ayaana keentay inaan kaalmeyno iidaas ayaana dejinnay ilaa iyo kadibna qolaan kala hadlayo teendhooyina loogu dhisay ilaa boqol iyo dhowr iyo labaatan camal ayaan u malaynayaa ayaa hadda ayaa ka faa'iidaysanayso laakiin ilaa boqol iyo siddeetan ay gaarayaan indhaha ilaahay wuxuu noo siiyey caqligana noo siiyey dadka dhibaataysan in la arko marka inaan dee aniga hadda maaragtay inaan idhaahdo dee dadkan dee welna waa la ogaay xafiisaa u furaa oo maaragtay aan ka warqabi jiray haddana waxaan isleeyahay kolba dee ma moogaan isleeyahay laakiin ma gara kara aniga intay la eg tahay iyo siday wax uga helaan ma aqaano mana tafaaqudaadna kuma samaynin mana aana sii weydiinin laakiin aniga markaan arka duruufta haysatay iyo dayaca ay ku nool yihiin ayaan waxaan go'aansaday inaan goofka aabbahay nooga dhintay oo aan dhaxalka u helnay inaan dhinac ka dejiyo si ku meel gaar ah say ugu noolaadaan intay maaragtay habeenba maalin habeenba meel ay u guuri lahaayeen maadaama dad aan luga lahayn qaar aysan indha lahayn qaar aysan gacmo lahayn ood soo aragteen oon curyaamiin ah ood arki kartiin ayaan waxaan go'aansaday inaan anigu waxa aan qaban kara waxay ahaday inaanun hadda meel aynu habeenka ku baryaan inaan siinno sidaas ayaana teendhooyinka iyo maaragtay loogu suurageliyo loogu dhisay dee laakiin waxay u baahan yihiin gacana u baahan yihiin bulshada soomaaliyeed anigu ma dhahay beel caalamna sheegi maayo ummad kalena waxweydiin maayo laakiin waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed ee ilaahay wax u dhiiba wax haysato iyo kuwa xataa habeenka kaliya noolaa karo inay noloshooda ay wax ka gaarsiiyaan ayaan aad iyo aad u soo jeedinayaa maxaa yeele walaalkaa adiga kula mid ah inta aad u baahantahana u baahan maantana dicid ka warqabta uusan jirin waad dareemi kartaa maaragtay caawa hadduu hoyaad helo sida uu farxaayo marka dee qofkii ruuxa awoodo inuu maaragtay la qaybsado dhibaatada waxaan dhihi lahaa halala qaybsada dhibaatadaan dhihi lahaa dadka masaakiinta ah ee curyaamiinta ah ee daadsan ee aad u dayacan weliba oo weliba aan ognaa qaarkood inay da' yihiin
qaarkood ay dhalinyaro yihiin wax u maqan u kaalmay in aanaysan jirin oo weliba ogsoonna qaarkood inay ku dhaawacmeen dagaaladii sokeeye ku baabeen qaarkood aan ogsoonna ciidamada militariga inay ahaayeen marka curyaamiintu waxay u baahan yihiin gargaar gaara iyo ka warqab iyo xanaana inay u baahan yihiin uu baaqayaa waxaana diyaar u nahay runtii haddii xataa ay dhacdo si kastay wax lagu gaarsiin karo in lagu gaarsiiyo marka dee waxaa jiraan gacmo badan oo aamin ah aan la heli karaa oo wax loo soo marsiin karo gacmahaas aaminka wax loo soo marsiin aan dhihi lahaa wixiina hala gaarsiiyo laakiin dee haddii mashruuc laga samayso tago laftarkeeda oo dad laga suuro dadka qaarkood ay ka samaysanayaan mashruuc waxaan is leeyahay macno badan soo kordhamayso maxaa laakiin mashruuca qaataa mashruucsa isagunbuu ku ekaanayaa laakiin waxaan rabnaa gacan aamin ah ee afka baahan wax gaarsiin karto gacanta haysatana ka soo qaadi karto midka walaalkiis gargaaro marka markaad walaalkaa gargaarto adigana ilaah ku gargaarayo ilaahayna wuxuu leeyahay wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifu waxale waxaad bixisaan beddelkeeda ilaah idin siinaya marka waxaan is leeyahay u kaalmaynta dadkaasi ayaa ilaahay noogu gargaarayaa meesha kale waatu ilahi le watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan isku kaashada birigae samafalka ee wanaagga marka waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa inaan isku kaalmaysan firdowsa hawaay star tv muqdisho